بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. مرك هوري أبا رها الله ينقصو جبيو إلهي وحن كبر ينا إنو إلهي نوصونا حريستو أنو دنبيغا نو قادن رحمة دك دكانا ينوشو أبا رانا دك دك نقصو جبيو مرك هوري وحن اسبوكي يا ري مرك حكتو وحن اسبوكي يا ري وحن دلك كدع دي أبار باحسن أو باري إلا قلبي وقوي إلا هود إسا ستاي أو آن إسما إيساتا ورباهي وحا يسوك يقبن وهي وحا دلك كتشرة إيوه ورباهي تين يميدي هين وحا كسعوني وحا وحين وحا سكي قبن وايي ورباهينتنا وحا كسوده يا وحا دلك كتيرا ان ورباهينتنا وحا كسوده حسب هبل وحا كسو بحي انت سو قف او كسو بيري حسب جينا حفله با لو قبنيا خديل هبل ايا لا سو ايمانيا هلكا وحا ايمانيا دور بقول او قف waxaa lagu burburinayaa xoolo farabadan oo dhowr boqol oo qoys iyo dhowr boqol oo neef nooleyn lahaa waxa halkii marka la dhargo ee cunadii la cuno dadkan qaar lacagba loogu daro waxa lagu hadlayaa wax aflagaada ah oo xisbi hebel iyo gudoomiye hebel iyo hebel hebel ilaa gun ilaa baar afxumo iyo ceeb يا عي يا وحنك وكذا سووا مصحو أنت خلي أتبي أنا وكم بقول غفاين وح مش حرضة يا وح صعب توما يا ويجي حس بيجي خلي مركب ماشي لقى ترى رمانتا بيجي أما سادم بي خدال كي كوي يدات كي كفر بدن أيو عسومية oo wanaagsan ka badi waa laga tagay kii kale kulkaas uu lacagtii ka farabadan ku casuumaya koosa half million dollar halka ku burburaysa kulkaas waxa loo sacabinayaa waa aflagaado dad lagu sameeyo ummadan oo shacabiga oo xisbiga ku wada jirta oo shacabiga Soomaaliya lagu sameeyay ayaa loo sacabtumaya oo loo sacab garaacaya dalkiina waxa ka jira abaar inta aan jiray aanan weligay horo u arag hadii bari abaar ka dhacdo galbeed baa lagu baxsan jiray haday galbeed ka dhacdo bari baa lagu baxsan jiray haday waqooyi ka baxdo hawl baa lagu baxsan meel uun baa lagu baxsan jiray mid usma ciisata layla oo afarta gelij haba dhameysay ayaa in haysata weliba kaaga darane abaartay lagu ka ooyayna waa gugii hore kal hore la dhaafay iyo dayrtii kal hore ee wali tii jiilaalka imika kow ay tahay oo bilaabaysa bisha imika ay ku jirto waxay la mid tahay iyadoo ilaa may la waayay roobo kale bisha sanad ee sanadka ee roobku dii jiray gugii aan qol jirtay ilaa markuu roobku dii waayay la ilaa kali shaba dheeraatay ayaa xoolo saar noqon jiray weligay waqtiga imika la joogo oo xoolaha iyo dadku saa u noqdaan weligay ma toosay maarag mid kalena weligay ma arag neefkii xoolaha iyo qofkii oo labadiiba u baahan yihiin raashin looga iibiyo magaalooyinka halkaa loogu geeyo iyo biyo oo marka halkaa loogu geeyin waayo qofkii iyo neefkii ay meeshii ku wada baqteeyaan taa iyadoo ah ayaa haddana la mooda inaan dadka abaartu haysa ahaynba dadka aan u madaxda lahayn anu waxaan ka mid ahay madaxda Soomaaliland ayaan ka mid ahay haddaanu anagu madaxdiinahay shacbi weynow waxaan idiin sheegayaa
anagu waxa noo muuqda kursi ni ku fadhiya iyana u soo kordhaya oo u soo haliilaya ayaan isku jiraa ni walba abaarina ma haysa anaga talaajadaha ayaa barafkii iyo sharaabkii iyo meesheen uga buuxa waxaanu ku hadlaynaa ma aha wixii aanu idinkoona maqlaya ku hadli lahayn waxa miidiyaa la idinka maqashinaya wax shacabi weyn u adkaysta maaha haddaanu dad idinka leenoo dalka dadka leenay oo madaxda golayaashu danka leeyihiin emergency baanu dalka gelin lahayn emergency ayaanu gelin lahayn waxaanu odhan lahayn shaqaalaha ciidanka qof walba magaalada joogaaba caagad biyo ah iyo shandadiisa dhabarka ha ku qaato dadka la qaybsada abaarta ka qayb gala qof bakhti ayaa mid afka ugu qabta mid neef bakhti ayaa afka ugu qabta dhex qaada dadka abaarta la qaybsada oo ka baxa magaalada aanu odhan lahayn halkaanu halkaa ka odhan lahayn annaguna taasaanu dabaashaasaanu ku jiraa idina waa noo sacabtumaysaan waxaan idin leeyahay reer soomaalilano reer soomaalilano waxaan idin arkaa inaad waddadii hadaaga cagta saarteen waxaa haddaba aan doonayaa inaan adduun aan bixiyaa idin gaadhi maayo laakiin talada aan bixiyaan idin soo fidiya waa idin wada imanaysaa qof walba halka qof diidiyo qof yeelaba halkaasay uga imanaysaa waxaan idinkoo talinayaa wuxuu ilaahay yidhi fafiruu ila allah xagga alla u soo yaaca meel kale u yaacdaan ma jirtee wax keliya idinla gudba maanta maalin qura inaa koona ilaa koona soomaalilan ee ballantaan inaa ku ballantaan aroorta saddex saacadood ama afar saacadood inaynaan meheradaheennii iyo shaqadaheennii tegin oo inaa furin inaynaan mudaaharaa dhigin in qof weliba intuu subaxdii ku soo weysaysa gurigiisa uu ka soo baxo isagoo tubna ila laale ilaah waanu kuu soo noqonay isagoo leh isagoo leh ilaahay oo waxaad markhaati nooga noqotaa caalankaa leh ilaaha ilallah maxamed oo rasuulullah ku taallo iyo qodobkaa shanaad ee odhanaya dalka diintaa lagu xukumaya eenu beenta ka sheegnay inaanu usoo noqonay oo aanu usoo noqonay oonu saddexdii xisbi ee kalaba iskaga soo baxnay oonu xisbigaagii soo galnay ilaahu saa markhaati noogaho taasoo qalbiga iyo qowlka isku mid ah markaa la timaadaan ilaahay ballan buu qaaday ballan buu ilaahay qaaday inuu mid dhibca waaweyn idiin shubayo oo koono ilaa koono idin gaadha naxariistii ilaahay intaasay idinku siman tahay wuxuu yidhi jamaal cabdinaasir ilaada shacbi ilaatallah wuxuu yidhi macnaheedu waxa weeye waxaa shacbigu doono ayaa xukuma xukuumadaha waxaynu leenahay shacbi wax wada doonaya oo isulaaba oo ismuqalbiga haddaynu taa helo madaxda idin xukumaysaana idinkoo kalay noqon lahayd shacbi xuna madax wanaagsan kama soo dhex baxdo waxaan idin leeyahay naxariistii ilaahay waxay idin jirtaa idinka oo yidhaaha ilaahay oo kitaabkaagii baanu usoo noqonnay ilaahay oo waanu ka soo noqonay waxaanu ku jirnay xisbiyadana waaryaada annagu shacbi weynihii usoo tirtamayseen haddaanu nahay waxay tiri inantii waxaa laysku haystaa ma dhabankaygan baa tiri inantii waxaa laysku haystaa ma dhabankaygan baa war soo annaga maaha raalli ahaada wuxuun baanu wax wadanahay oon walaalanahay oo noo xisbiya ninkii usoo noqda kitaabka qur-aanka ah laba idin joogta ibliis baa waxaa la yidhi markii ayuu nabi muuse calayhi salaam waxaa la yidhi isagoo kusii socda xaggii halkuu ilaahay kala hadli jiray ayuu ibliis ka hor yimi halkii ilaahay kala hadli jiray usocota haa waxaa layidhi wuxuu yidhi warba anigana toobadii soo weydiiya markuu nebi muuse calayhi salaam dhammaystay hadalkiisii ayuu ilaahay wixii ibliis soo furay dhaqaaq buu isyidhi ilaahay baa yidhi waxaa layidhi ilaahay baa yidhi maxaad u ilowday ninkii farinta kusoo fartay haa ibliis buu ahaa caygaasuu igu yidhi waxaad ku tilahaa sujuud maasuu muuse isyidhi calayhi salaam wallahi ninkii ibliis maantaa laga raysanayo haddii la yidhi sujuud oo keliya ayaa toobadii kugusa imigu sujuudaya wuu yimi wuxuu yidhi waa sujuud baa lagu yidhi taasi waa tahorowdii wax kale ma iga wadaa buuri taa horaan u diiday soomaalilane ama waxaa tilahaan sidaa ibliiska horaan u diiday diinta islaamka wax kale ma noo haysaa dheegow ama waxaa tilahaan
وتهران نوديد سلا إبليسك أما واحد إلى هان مرحبية قدون وصدح دي حسبيو كيرها دي ترى ذكر حكومة يابان راعينا هذا صدح دي نمط إلى هان مركا ولا لها ياتي لو مركا صار بذكر طور طورانينا والله أنت سيداتهين والله أنت سيداتهين صدح دي ناحس به النوع أوشقي نيسان إذا أنت أنت يدا أوتشيدين إن أنت شوخ دين أورني نكتور شيء درس هذا غادة إذا كوسا أو بختي أنا واحد إلى هان الله يهديك إلهي كسو هذه يطلع كعك كتصو وحنا دكسو دكسو جب جبين يا سومالي لاني طابط با إذا فرن وحدة اللي إذا إذا كتشي تو غلا إذا فرن تاريخ تو بدأ تلا دي بدا أون غتان تين تين نكرتان إنه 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 ده وودان رتشو رتشو هذا كده حصل رتشو هذا كده حصل طوعا أو كثر سنك أكون ضروري ودي تزيتلي وحنا الله هاي أنت دولية توكتاد فرصتها ما هيسا هتضيعنا صونقه وحنا لله هاي وصونق الدين تيني وصونق الدين تيني وحتى راهان الله حيو ونوقفني أنت هسي إذا كنت سبت الحمد إلهي صباح قولوا وترى صدح ساعضوت يعني أنا مهرد فلية وانت نويس سنو طبلا إلا الله عنا أنت هسي إذا كنت سوق بقبينيا تلالا قارسية شعبك تتك قارسية وسيطرة يوم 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 يوم